Ururka qarannada Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga soo horjeesteen xeer uu soo saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda kaasi oo ah xeerka nidaaminta ujuurada maxkamadeed. Waxa ay sheegeen in xeerkaasi uu lid ku yahay shaqada ay qabtaan, qarashaadka xeerkaasi waajibka uu ka dhigayana aysan bixi karin shacabka Soomaaliyeed ee loo shaqeynayo. Ururka qarannada waxa ay sheegeen in wasiirka ay u qori doonaan warqad ka laabashay xeerkaasi ay uga dalbanayaan haddii uu ka jawaabi waayana. أي أودياريه سجال قرن أو دعوة كفر دون تحرك عسي. ومدى الصومالية دو حال ربع إن لوجو أديجو سيهوفن أو وافق سن قارونك. ما هن إن وسارة دول بواحد دون تو إس كشكتو. وحويان واحد جرا حير كان نظام كد دولة ده. دولة ده هي أتكست واحد لذا هاي جوب ديسكريشن لذا مش شغو أي دو عيمة لذا. شغل لذا سوي خصا كسر سارة كرتا حير نظامية. وأنا إنه حير جرا مركز ثلاثة واجبة. مركز شرعي يعني ما هن شرعي وافق سن حير كان حير وافق سن حير كي. hab raaci loogu talagalay in lagu soo saaro hab ee xeerka nidaamka ee nidaamiye ee wasaaradii loogu talagalay Soomaaysan soo saarin waxa la yaaba wasaaradda cadaaladda xagga ka baxday ama wasiirki wasaaradda cadaaladda shaqadoodii meel yaa iska la shaqadan shaqadan waxa iska lahaa wasaaradda cadaaladda ma jirto waxa weeyaan hadii umada loo adeegayo wax loo kala boobo ama shaqo ay sameeyeen wasaarad kale ay wasaarad u qaadato wasaaradda cadaaladda waxaan leenahay hal joojiyo khaladkan هل لقى النقطة وسارة الدعالة ده الشغلة ده هل لود ده أيضا الشغلة إسكاله أوكي حير كان مركز وهو كان ليا صدع ريمودا كالدون مدوا أجورة المحكمة ده إن تاسع دان كان لو أجورة المحكمة ده وحوي يعني ذات كصوماليات وهي كجرا حل آدي آد ودي بلن دولة الصوماليات هذا يكسر كسر كمشة كجرتها برسنتيجر ayaa laga ayaa joogtaa Soomaaliyeed in dawladda Soomaaliyeed ay dhisanto dadka Soomaaliyeedna waxa Soomaaliyeed dhaqaale xumo iyo burbur dad badan oo waxa jira Soomaaliya oo aan furan karin dacwad dacwadaha marka waxa laga hadlaa qaanuunku wuxuu ogol yahay qofka aan dacwad furan karin inay ka bixiso dawladda dawladda ma haysato lacag xataa uga bixiso qofkaas haddii la joogo waxa la galaa dacwooyin qareenadu waxay galaan dacwooyin badan oo ciqaab ah koomadani ah oo ay u jiro ay ahayd in iska bixiyaan dadweynuhu ma bixin karaan si samafal ayaa lagu bixiyaa dawladdu heed inay bixiso dawladdina shilin ma bixiso hal shilin oo kaligiis oo ay dawladda ka bixiso qof dacwad sabool ah soo furtay ma jiraan khaladaadka hadii aan si raacino meesha ku jira waxa kamid ah in xitaa qadarka lacagaha la qadaray lagu qadaray qaraarkaas lagu qadaray ee qiimo lacageed dollar ah hadii sharcigii hore ma jirin dollar ma sheegi jirin xitaa oo juurada kaga hadlay oo lagaga hadlay 1973 juuradu ka hadlay juuradan waxay qusis maxkamadaha iyo iqaabka lacagaha canshuuraha loo qaaday ma quseen janubyada kale sida shacabka hadda culayska la saaray oo kale ma quseen culayska qareenada la saaray marka waxa way aad iyo aad iyo aad baan anagu waxaan baareynaynaa qaraarkaas ee wasaaradda maaliyadda soo saartay sida hore loo sheegay waxaan ka qabnaa dacwo waxaan u gudbinaynaa hay'adda ay qusayso oo ah maxkamadda sare insha Allahu ta'ala sida u dhaqsaha badan ayaa loo gudbinayaa dacwadaas sida ayaana go'aaminay ayadaas ayaan isku waafaqnay wasiirka wuxuu cuskaday sharci lambar 409 ee 14kii bishii November 1975 sida ku qoran qoraalka uu soo saaray wasiirka ee ku taariikhaysan 20kii bishii September 2020ka laakiin waxaa jirjiray sharci ah sharciga nidaam sharci nidaaminaya ama xeerka nidaaminaya ujuurada maxkamadaha ee dacwooyinka sharcigaasi waxa uu ahaa sharci lambar 409 kuna taariikhaysna 14kii bishii November 1973 waxaanan fahmi karin sharciga hadda uu cuskaday wasiirka oo ah sharci lambar 409 14kii November 1975 meesha uu ka cuskaday wasiirku laakiin 14kii bishii November 1973 wuxuu ka hadlayay sharciga ujuurada maxkamadaha oo ah dacwooyinka ujuurada laga qaado ma ku jirta su'aasha isweydiinta leh waxay tahay ma ku jirtay sharciga uu madax uu cuskaday wasiirku ma ku jireen ururka qareenadu saameyn ma ku lahaayeen ama xubno ma ka ahayeen ururka qareenadu sida aan ognahay waa urur madax bannaan kana madax bannaan nidaamka jiritaanka dowliga ah ama garsoorku ka madax bannaan wuxuuna leeyahay shuruuc gaar ah oo nidaamisa howsha uu qabanayo iyo
mandi iyo hawsha loo xilsaartay sharci ahaan waxaad nidaaminayo sharci gaar ah mana aha in lagu soo dhexdaro sharciga ujuurada amba xeer nidaaminta ujuurada maxkamadaha in lagu soo dhexdaro ee wasiirka maaliyadda uu ku soo saaro in uu soo dhexgeliyo maxkamaduhu shuruucdii ay lahaayeen oo iyada u gaarkaa waxaa meesha ka muuqata tanaaqul ama iska hor imaad uu iska hor imaanayo sharciga uu cuskaday oo ah sharci 409 iyo waxa ku qornaa oo ku koobnaa oo keliya maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan laga soo bilaabo maxkamadda sare maxkamadda rafcaanka maxkamadda gobolka iyo qaabka dacwad furashada iyo fulinta intaasuu ka hadlayay sharciga uu wasiirku uu tixraacayo ee uu cuskaday qoraalkii uu cuskaday khaladaad badan ayaa ku jira habka loo marayna ma ahan hab sharci ah qareenaduna arrintaas waxay u mari doonaan hay-adaha ay khusayso ayagoo ka gudbinaya cabashada sababtoo ah waxay taabanaysaa ayaga waxay taabanaysaa ruqsadooda waxay taabanaysaa wax walbo ayaga ku saabsan intaa waxaa ka sii daran bulshada ay u adeegayaan qareenadu in muxuu ahaa la yidhi lacag canshuur ah oo canshuur lagu sheegay in laga qaadayo lacagtaasi waxaa waaye matalan haddii aad waddada makal mukarama ku leedahay guri 2 milyan qiimihiisa uu yahay inta aan gal dacwadeedkaada ee dacwadaada la dhagaysan furitaanka waxaa lagaa rabaa lacag 100,000 inaad u shubtid maxkamadaha taasna bulshada aan qareenada u nahay waxaa waaye culaysay ku tahay ma xamili karaan